wax laga xumaado ayay ahayd ka tigitaanka Cristiano Ronaldo naadiga Real Madrid. Aad ayay u adag tahay taageerayaasha naadigan in ay ku kalsoonaadaan, maadaama xiddigyada lagu jecel yahay ay u fasaxaan si dhib yar. Cristiano Ronaldo ayaa naadiga Real Madrid waxa uu ka ciyaaray muddo gaaraysa 9 sanadood, isagoo kasoo wareegay naadiga Manchester United. Ronaldo ayaa noqonaya weeraryahankii labaad ee ugu fiicnaa taariikhda naadiga Real Madrid. Alberto ayaa ahaa ciyaaryahankii ugu qaalisanaa taariikhda naadiga Real Madrid. Waxa uu naadiga u horseeday guulo badan in ay noqdaan mid ka mid ah naadiyada ugu wanaagsan dunida. Cristiano Ronaldo ayaa naadiga u dhaliyay 400 gool, isagoo u saftay 438 ciyaarood. Haddaba maxay tahay sababta Ronaldo uga tagay naadiga Real Madrid? Cristiano Ronaldo oo dadiisu weynaatay oo haatan cagacageynaya 38 jir ayaa ah sababta koowaad oo naadiga u fasaxay ciyaaryahankan mucjisada ka dhigay taariikhda kubadda cagta. Garoonada kubadda cagta mar walba ciyaaryahanku weynaado, xiiseynta naadiga uu ka tirsan yahayna way yaraataa. Cristiano Ronaldo ayaa dalbaday mushahar la mid ah kan ay qaataan Lionel Messi iyo Neymar, kaasi oo ay naadiga Real Madrid ay diideen inay mushahar fara badan siiyaan ciyaaryahankan ku sii dhowaanaya dadii uu kaga fadhiisanayay ciyaaraha. Sidoo kale madaxweynaha naadiga Real Madrid ayaa si cad u diiday inuu bixiyo mushahar uu dalbaday Ronaldo. Ronaldo ayaa isna sheegay in haddii uu heli waayo mushaharkaasi uu naadiga ka tegayo, taasi oo naadigu ka aqbalay. Sidoo kale sababaha Ronaldo uga tegay naadiga ayaa ah cashuuraha ay qaado dowladda Isbaanishku ayaa ah kuwo badan, taasi oo dhowr jeer Ronaldo ka codsaday naadiga in ay wax kala qabtaan cashuurahan badan. Ronaldo ayaa marka uu tago Talyaaniga waxaa ka dhacaysa cashuuro badan oo ay ka qaadi jirtay xukuumadda Isbaanishku. Cristiano Ronaldo ayaa dowladda Talyaaniga cashuur u siin doona 100 kun oo euro, taasi oo aad uga hooseysa cashuurtii ay ka qaadi jirtay xukuumadda Isbaanishku. Naadiga Real Madrid ayaa 5 sano u dambeysay 4 jeer ku guuleysatay koobka horyaalka Yurub, iyadoo 3 ka mid ah ay isku xigeen koobabkaasi. Ronaldo ayaa kaalin muhiima ugu jiray naadiga, iyadoo taasina naadiga u keenayso in mar walba la siiyo abaalgud qaali ah, taasi oo naadiga ku keentay cadaadis dhaqaale. Guuleed Maxamed Aadan, Telefishinka Saab.